haddii aad weliya tahay warbaahinta waxaa la yidhi bismi illaahi اraxmaan الraxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhowaada barnaamijka kulanka wariyaha oo jimco kastaba aad ka dhegaysataan warbaahinta kulmiya ee magaalada muqdisho barnaamijkeena todobaadkan waxaan ugu hadli doonaa xuriyatulqowlka ka jira gobollada iyo deegaanada koonfur galbeed soomaaliya iyo ururada warbaahineed ee ka shaqeeya gobollada koonfur galbeed iyo wasaaradda warfaafinta ee maamulkaasi xiriirka ka dhexeeya. barnaamijkeena waxaa marti ku ah axmed cali nuur oo ah agaasimaha warbaahinta arladi media in muddo ahna kasoo shaqeeyey deegaanada iyo gobollada koonfur galbeed soomaaliya. agaasime axmed, ku soo dhowow barnaamijka kulanka wariyaha ee radio kulmiye. waa mahadsan tahay yuusuf goobdoon, aada u mahadsan tahay, waa ku dhawaay barnaamijka. waa tah agaasime, barnaamijkeena todobaadkan waxaan ugu hadli doonaa xuriyatulqowlka ka jira gobollada iyo deegaanada koonfur galbeed soomaaliya iyo warbaahinada madaxa bannaan iyo maamulka halkaasi ka jira xiriirka ka dhexeeya. bal marka hore, waa sidee xuriyatulqowlka ka jira gobollada iyo deegaanada maamulka koonfur galbeed soomaaliya? yuusuf, aada u mahadsan tahay. runtii saxaafadda beryahan dhaweydba wadamada hormaray xataa saxaafadda way ku dhib badan tahay, annagoo soomaali nahay oo dal soo kobcay oo soo koraayo state building ku jirana waa fahmi kartaa, way jiraan culaysyo badan, laakiin haddana saasay tahay saxaafadda afar sano ugu dambeeyey ama waxay ahayd meel aanan maxay ahayd oo siday rabta access aanu uga heli karin, warbixin aanu uga heli karin, tacadii ay la kulmayaan. marka inkastoo dee magaalada baydhabo ama maamulka oo koonfur galbeed hadda aanan dhibaato ku haynin saxaafadda intiisa badan, laakiin haddana guud ahaan saxaafadda xoriyatulqowl fiican ma jiro oo maxaa la dhahaa iyo cadaadisyo badanaa iska jiro, tacadii badanaa iska jiro meelaha qaarkood. waxa weeyaan meel oo maxaa la dhahaa saxaafadda aan access u helaynin, gobolka intiisa badan gacanta dowladda kuma jiro, ama yacni waa meelaha ugu badan at least 18 degmo waaye, degmooyinka oo dhan gacanta lagu wada maamulka gacantama ku wada jiraan. taas marka waxay keenaya in aan access badan la helin. waxaa dheer marka meelo qaarkood waxaa jira meel dagaal ciidamo waaye, ciidamadii access uma lahaan. marka saxaafadda marka aad bay waxay ugu cabanaysaa maxaa la dhahaa inaysan access u helin. waa ogtaha wararka kasoo baxa xafiisyada dowladda email aan isku soo saaraa, saxaafaddii xor uma ahan inay su-aalo badan weydiiyaan. tacadiyadaas way jiraan, laakiin maamulka inta badan tusaale ahaan ururka ka dhisan south west waxay leeyihiin, qadoomiyay leeyihiin, maamulka la xiriiraa inta badan wararka way helaan. wax tacadiyo oo hadda oo sanadii labadii sano oo madaxweyne cabdicaziz uu joogay ma jiraan, laakiin guud ahaan soomaaliya kala siman nahay cadaadiska inaan la helin warbixino fiican, in yani gmailka wax la isugu soo diro
ama WhatsApp waxa lagu soo diraa ama internet ka waxa lagu soo diraa qofka uu san access u yeelin wareysiin badan aan la bixinin dadka inta badan maxaa la dhahaa xilli doorasho lagu jira inay hadlaan ay ka gaabsanayaan kuwa oo wax dhaliilo badan aan jiri kara marka waxa la qabnaa intiisa kale dalka intiisa kale anaga marka waxaan noo dheer deegaano oo waxaan joognaa oo aanan maxaa la dhahaa ama deegaano waxa waaye soo dees intooda badan deegaan waxaa jira marka aanan access badan loo helin in la taga ama warbixin laga helo aan maamulka gacantooda ku jirin inta badan waa ta agaasime sanadkii 2020 bishii si 4/21 magaalada Baydhabo waxaa lagu xiray wariye muqtar maxamed catoosh oo ka tirsanaa VOA-da saacado ayuu xirnaa sidoo kale markii uu ku soo laabtay madaxweynihii hore ee koonfur galbeed Sharif Xasan Sheekh Aadan wariyaal la socday ee laborka ayaa lagu xiray sidaas si la mid ah isbuucii ka hor wiilal dhalinyaro ah oo social media isticmaala oo waliba aan aad u da'yar oo falcelin ka sameeyay xafladii sanad guurada ee madaxweyne Cabdiraxiis lafta gareen iyagana waa la xiray oo maxaan filaa saacado ama maalmo ayuu xirnaa wiilkaas yarka ah bal maxay tahay xurriyadul qowlka marka ka jira marba hadii wariyaashin la xiraayo dadkii kale ee madax banaanaa ee iyagana baraha bulshada isticmaala ee waliba hata aan da'dooda aad u yartahay iyagana falcelin markay sameeyaanba la iska xiraayo soo meesha caburin xunaa ka jirta lama dhihi karo yarka wiilka yar ee TikTok leega ahaa ama social media aqta ahaa ee cabira iyo arsidiisa wuu sheegay cidda ka dambeysa arigiisa maamulkaana waalidkiisana sida ay sheegeen waalidkiisa maxaa la dhahaa dacweynihii maamulkana way hadleen annagana tufina wiilkana waa wareysanay ka hadlaadi media maamulkana way waa la hadleen kastoo ay ka gaabsadeen marka laakiin midda catoosh oo kale inkastoo waqti fog ay ahayd haddana special case ay ahayd catoosh kadib hadda wuxuu yahay wada shaqeyn fiican kala dhexaysa maamulka ama madaxtooyada hadda kiisna special case oo yani ay ahayd laakiin intii uu Cabdiraxiis Xaseeniye hore inuu meesha tagay oo waxaas aynaadii kulay macdeenteeda iyo ma arkin warbaahinada qaar way qoreen laakiin markaa dabagalnayna wax oo hadda muuqdana ma arkin anaga waa la qabnaa sax waaye saxaafadda kana la qabnaa laakiin cadaadis gaar ah oo maamulka ma jiro intaa ogahay marka waxaan leeyahay laakiin de saxaafaddii tan Soomaaliya dhana waxay qabtaaba maxaa la dhahaa cadaadis guud ee sigaar ee aanan maxay ahayto annaga aanan ahayn waata laakiin catoosh markii lagu xiray magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxa madaxweyne ka ahaa Cabdiraxiis Maxamed Xasan lafta gareen sidoo kale wiilkan yarka ah ee waalidkiisa dacweeyay hadda aad tiray wiilka asiga uu hadlay markii la soo daayay wuxuuna sheegay taliyaha madaxtooyada inuu xiray marka ninkii la xiray ayaan rumaysanaa oo xabsiga loo soo daayay warkiisa ayaan rumaysanaa mase maamulka warkoodan rumaysanaa maya adiga de horta ma yihi maamulkana ma yihi laakiin xogaha aan helayno wiilka in la xiray waxay ahayd wax oo la soo wada qoray maalin kadibna wax la soo daayay waa isagii aan hadlay marka arin oo gaar oo ahaa sida ku sheegayna midda catooshna waa way ahayd cabdimuqtaar keligiis ma ahayn dad badan oo saas oo kale oo arrimo kale lagu tuumayaa la xiray sida aan warbixinada ku hayno marka aniga de miyay afayeen maamulka ah sidaas la mid ah laakiin saxaafadda intaan ka warayno waaye hadda inta badan adduunkan caburin ma jirto oo waxa weeyaan qofka wuxuu heli karaa meel wax ku qoro wuxuu heli karaa inuu live soo fariisto wax sheegi karo inta badanna dadku way sheegaan hadda laakiin annaga de waxaan ka hadlaynaa si guud ah xorital qolka oo saxaafadda ah taasoo dadka intooda badan maxaa la dhahaa ka cabanayaan sida hore kugu sheego yuusuf saxaafadda ma leh access badan oo wadamada horumaray xataa saxaafadda way ku dhiban tahay oo waxay ugu dhiban tahay dadka intooda badan fasfay ka qabaan haday arkaan microphone ama camera haday arkaan marka wadamada horumaray aba saxaafadii ka cabanaya annaga hadaanu soomaali nahay oo haddana wadamo soo koraya wadan soo korayo hadda ku jiro dowlad diska ku jiro ama wadan dagaal ka soo kobcanaya haddana intaan markaa helnay oo xor ah u nahay wadamada dariska hadda Ethiopia
oo kale ma awood uma lihid in taleefankaaga yani ama social media ay isticmaashid. Wadamada Hindi iyo China oo kale waa ogtahay inay wax badan TikTok ay reebeen. Marka maxaa la dhahaa, waxaan isleeyahay markii loo fiiriyo meelaha kale way fiican tahay, waaweyn ka soo roonaysaa. Dabcan way jiraa kiisas dhacay oo hadda kiiska sheegtay oo kale, inkastoo kan wiilka yarka ah uu yahay mid ka gedisan kii wariyaasha, laakiin Mukhtaar Catoosh iyo waxay ahaayeen kiisas soo jiray kadibna maxaa la dhahaa xurujis dib uu helay. Marka ani waxaan dhihi karaa marka waa tahay agaasime maamulka Koonfur Galbeed saddex gobol ayuu ka kooban yahay, bal imise urur warbaahineed ayaa ka jiro ururada warbaahinada halkaasi ka dhisan, inta tira ay la-eg yihiin hale ekaadaane, iyo warbaahinada madaxa banaan xiriir intee la-eg ayaa ka dhexeeya? Inta badan saddex gobol waaye, saxaafada intooda badan degmo walbo maxaa la dhahaa intooda badan waxay leeyihiin idaacada iyo tvya ku yaalo, gaar ahaan degmada Afgooyo kuwa dowladda gacanta ku hayso, ilaa Xudur, ilaa Waajid FMyo way yaalaan walaweyn oo kale. Marka dhammaantood waxaa ka jiro maxaa la dhahaa, waxaan xiriir ururo oo si gaar iyo si guud ah, kuwana qaarkood ururada xamar ka dhisan iyaga fakarbiyada badan leh, ama ahaadaan kuwa warbaahinta ama kuwa kale maxaa la dhahaa ay leeyihiin ama sida fusage message iyo dhammaantood way leeyihiin. Waxaa gaar u ah marka kuwa soo dirta waxaa gaar u ah maxaa la dhahaa urura kale oo isku xiran yihiin maxaa la dhahaa sida baydhawaada waxaa ka dhisan maxaa la dhahaa warbaahintoo dhan wariyaashoo dhan madaxay leeyihiin Cabdi Xusni aw ah. Marka calaama xiriirkii la leeyihiin madaxtooyadana way fiican tahay, oo inta badan markii wax jiro event jiro way la soo xiriiraan, magacyadooda inta badan meesha waa la dhigaa. Marka waata kan madaxtooyadu waa umaan doonaa, bal xiriirkiin marka urrada guud urrada dalka ka dhisan kaliya gobol gobol maahan hadda, laakiin waxay u dhisan yihiin qaab oo Soomaaliya oo kale u dhisan yihiin dhammaantood FX Blana oo wejimeynes macneheedu yahay Soomaaliya. Marka meelaha kalaa kala siman nahay. Waata bal markii uu wariye dhib gaaro ama wariye la xiro siday uga falceliyaan? Sida guud ahaanba waxay leeyihiin xafiisyada Muqdisho ka dhisana inta badan hadlo kalena si gaar ah waa loo xaliyaa sida Muqdisho kale inay hadlaan shirjiraad qabtaan dhibanihii ama victimka oo markaas aba eedeysanaha in la booqdo oo warbixin laga keeno xogtiisa in loo ordo wixii markaas la heli karo haday tahay qaab oo loo xalin karo reernimo haddii kale wixii jiro inta badan loo xaliya, laakiin lagama aamuso waa la hadlaa haday dhibdhaca koran loo qaada. Waata markii oo wariye la xiro kare ama ama jirdil loo geysto maamulka ururada warbaahinta ee ka jira ee magaalada Baydhabo iyo maamulka Koonfur Galbeed qaybtiisa meediyaha siday wada xiriiraan? Inta badan horta waa wada xiriirnaa oo tusaale ahaan agaasimaha ama agaasinka madaxtooyada qaybta warbaahinta waa dhan tiim dhalinyara joogo oo aad u fahmayo iyaga marka hore ka yimid maxaa la dhahaa warbaahinta madax banaan ka imaaday. Inta badan waa la fahmaa, wayna wada xiriiraan, waan weydiisanaa haddii oo event jiro kale wayna soo diraan. Marka wax dhacana wax qof oo dadka laga bilaaban waa iyaga, hadday ogiin hadday soo ogiin waxaa dhici karta waxyaaba iyaga ogiin inay dhacaan. Kaliya waxaa la qabnaa saxaafada kale oo ah inaan access looyin salaam haddii madaxda intooda badan wareysiya oo si sahal loogama helo sidii warbaahinta hore ahaa jirtay. Haddii laga helana waxay noqonay wax oo ama su-aala lasoo diyaariyo ama gmail lagugu soo diro warbixinta ama eventeda. Marka intaas laga reebo, laakiin la dhaqanka saxaafada madax banaan ama maxaa la dhahaa ama marka la dhaqbeen aad baa maxaa la dhahaa cabasho xabasha kama jira intaa ogaa. Waata ugu dambeyn Cabdicaziis lafta garan waxaa ka horeeyey oo maamulkaasi in muddo ah madaxweyne u ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, bal maamulkii oo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo maamulkan hadda oo Cabdicaziis lafta garan uu joogo, xagga macaamilka warbaahinta marka loo eego maxay tahay farqiga u dhexeeya? Horta aniga kastoo aanan siyaasi oo wax isbarbardhigaha ahayn, haddana dhanka saxaafada markaa ka fiiriyo saxaafada
waxay afar sano ka horreeyeen sida warbixinteeda ku bilaabay aad way kala duwan yihiin. Saxaafada afar sano ka hor waxay ahayd mid ayada lugeeda ku duulanaysa, warbixinta helaysa oo eventeeda ka qayb galaysa oo weydici karta hadda dhinacyo dhinaca markii laga taho accesstaas waxaa laga yaabaa maamulka hore inuu ku fiicnaa, laakiin la dhaqanka iyo macaamilka iyo xiriirka dhow iyo maxaa la dhaha in la helo clibiyo olor clibiyo mala heli jirin ama videoga ama eventiga hadda gmail lagu soo diraa markii hore may jirin. Cagsi markii hore waa doonan jirnay wadici kartaa saxaafadan hadda waxay u eg tahay saxaafad hal dhinac u wada jeedo oo sodresti oo intooda badanna maamulka ama qaybta warbaahinta ay madaxtooyadu saamayaan isla shaqeeyaan ay u badan yihiin saasaani aan waata guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii kulanka wariyaha ee toddobaadkan. Barnaamijka waxaa marti ku ahaa agaasimaha warbaahinta Arlaadi Media Axmed Cali Nuur oo kamid ahaa wariyaashii in muddo ah ka soo shaqaynayay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijku waxaa idiin soo saaray idinla socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Cabdixaaji Goobdoon, dhanka farsamadana waa Faarax Qorsheeye. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono nabadgelyo. tahay warbaahinta waxaa la yidhi haddii aad wariya tahay warbaahinta waxaa la yidhi waa waran laba afle warkaad sheegaysa hubi waa waran laba afle warkaad sheegaysa